السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحسب تبني أبي ورحمة تيجنا وحنقص بنا مجال هذا وأه مجاله عان أه مجال هذا برقود تاريخ دير بلاد هاي أنا قال لبعتن سنة ماشين كم مكان هاي سكول كيام لبعتن سنة كوه بيجين شري بحال كن شوقة وحيالا عن كحص مجال هذا حكم هذا حلي برقود وتوبة وير إلهي خير السية على عبد بارود رحمة الله محمد أكرم شيخ يا أبي الله من حريستي أي أي مجال هذا نسلي كودي جيين galadi way weynatay hadda waxa ku mashruuc baa laga fulinaya joogta iyo gudaha ay wada fulinayaan gaar ahaan qurba joogta ay maal gelinayso waxaan rabnaa inaan wareysi ka qaadno gudoomiyaha mashruucan oo loo xisaaray inuu fuliyo soo dhaw waan aad iyo aad uga mahadcelinaynaa qurba joog u dhalatay degmada Barqad oo maskaxdooda iyo maalkooda iyo muruqooda ku bixiyey inay dadkii iyo ehelyaadkii ka dambeeyey in ay ka caawiyaan nidaamka waxbarasho iyo meel ay ku bartaanba taas oo hadda si fiican meel fiican maraysa marka qurba joogtaas degmada Barqad u dhalatay ayaa hirgelin sa mashruucan aan waan mahadsantahay waxaan kibayna ka wada hadda dugsigu wuxuu fiiska koobad ka kooban yahay 11 galaas markii macallin iyo saddex suuq kala duwan oo laba ardayd u leedahay midna macallimiintu leedahay fiiska koobad markaa fiiris waxaa lagu bilaabaa bilowga markii dhameystirro fiiska koobad waxaan sidaa deegaankeena saa ka warhayno ama xogaal u nahay waxaa jirta inay waxbarashadu hoose dunida inay aad u hooseyso siiba dadkeena miyiga hadda macnaha magaalada soo dhaacaya inay tayada waxbarashada inay aad u liidato marka qodobka koowaad inaan dadkii basically waxbarashada laga dhiso oo meel tayada oo waxbarasho khaas ah oo tayaysan inay noqoto oo meelihii sidoo kale heroo kale macadka loo tegi jiray halkan maanta Barqad ay ka helaan dadka deegaankan u dhashay iyo ciddii kale ay ka faa'iideysanba inay halkan ka helaan ayaan macnaha marka koowaad yaan seena waa faa'iideysan marka labaad meeshu waxaan la jeedaa inay noqoto meel diini iyo dunida labadaba lagu barto sida iskoolka maadooyinka iskoolka maadooyinka iskoolka dhan inay macnaha lagu dhigtaa rajaynaya diiniga lagu dheeraado ismaha hadda gabagabadiisa 100% soo maraya marka qiyaaska qaado hadda wuxuu noo maraya 75% ayuu maraya saddex meelood oo laba tagtay har face ba marka noo laaban insha Allah fiisaska dama mooy face-kan hadda 75% ayuu maraya waxaan sadda waxaan rabaa sidoo kale inaan odayaasha wax su'aalo ka weydiiyo aragtidooda mid kasta inaan kooban u weydiiyo muxtar baan ka bilaabayaa muxtar mashruucii baad maanta dhex taagantahay oo weliba safar meel kale ka yimid qiima intee la ku fadhiya maanta inaad mashruuc dhex taagantahay wallahi bismillaahi raxmaan raxiim allah ku fadhila waa tahay waa tahay tidda qiima aad u weyn oo wax qiyaasi kara ma ahruntii iyo deegaankan soo dhaqashada hadda dambeeyay iyo wax ka soo jiray weyn fahmi karaa iyo dhibaatadiisa haddii maxaa ku dhahdaa meelaha ka soo baxnay inaan intaan dib isu qiimeyna aan badbaado dib u galno oo badbaadadana meeshaan ka bilaabayna ay tahay dadkii da'yartahay soo kacay inaan
معقول هذا تيضاد الديلاد يبدي ما دبع الإسلام معقول هذا يقول مقطع نبشر أبورين دبع أبور إسبرشل ويقول مقطع امتداد كي هوش على صوف كري معقول هذا قرب الجوب تاي يبني مضى يودي عشان كف كري إلهي بعد حسابي كان عمتي أجر كودر ثم وأنهم بعد علينا هذه أضمن وبعد علينا وحنا جينا إلهي فكر كونا سنة فكران أجر كوراي بس يكسكو إلى هذا الأمر ده هذه أركب دورة ضدك دقمد تقول إنه ضيال يعلو يلم يرى وحق ردر دار ما يأنا إيش عم كسيان ضدك وشك عندك وهاي عم تدريتها شو أنا قالها كران أما محق ولا ضفوف فرس ماذا يقعد كل شيء ما هو هاي النقطة ضدك وأنا الدمان قعمها يلوجها بيسوق كيان سيد وحن يبلغ النهر مشروع على مشروع من هذا النقطة ومشروع رنتي آدي يا ذي بدنون هذا القلب يعني قياسي كنا نقولتي إن عبد بدل أركت هذا الشخصيات ما مشروع اللي أنت تحتاج أنت مدن وقت كم غني هذا جو أستا أفريقيا ما راح بعد المغرب بالفكر كذا يا أركت هذا يدرين كذا بسم الله الرحمن الرحيم آدي يا بروف حسن هاي إيران صوب مشروع خيري كا لقيه رجلي دمبل بروخد وحنو أركا إن أن دخل في علبة تكتونو generation ka ama dhalinyarada aan ubad keenay inaan uga tigi doono dhal fiican ee fafari ayaa muqda aad baan islaamahay een daahir baan ku soo dhaweeyay daahir waa odayaasha burqad ee goobta si joogay marxaladii la soo maray waxbarasho la'aanta jirta dadkeena sidee ugu baahan yihiin een goob joog ah waxaan weydiinayaa kalmadiisa isagana bismillaahir rahmaanir rahiim salaatu wasalaamu ala rasuulillaahi sallallaahu alayhi wasallam een aad waxaan horta ugu mahadinayaa ee waftiga nagu soo boqatay maanta Birqod ee maanta aad baan ugu mahadinayaa waxaan aad ugu faraxsanahay ee madrasadan khayriga ay soo abaabuleen oo bi joogta iyo dadka danayn haya waxbarashada ee magaranaysa aad waxaan macnaha uu aad ugu faraxsanahay ee waxbarasho aan kulkii hore haysanin oo awlaadanadii ay macnaha ugu baahan tahay in ay maanta kasoo boqato madrasadan taasoo muddadii hadda la aasaasay iyo hadda meesha ay maraysaa ay aad u xawligeedu u macnaa u sareeyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay waan balnaasadi waxaan sidoo kale ku soo dhaweynayaa maxamed oo ah maxamed cabdi maxamed oo ah siyaasi kasoo degmada Birqod kasoo jeeda kuna magac dheer deyrebe iyo dadka degmada deyrebe yagan ku soo dhow maxamed aad baan mahadsantahay marka koowaad waxaan rabaa inaan mahadnaqo dhammaan xubnaha soo abaabulay macnaha qurbi joogta maarata gartay ummadooda inay u jalleecaan inay maaratay mashaariicda noocan oo kale si tabarucaad ugu qabtaan baan u mahadnaqayaa marka labaad waxaan rabaa inaan mahadnaqo dadka sida maaratay xoogga aadkaas maaratay uga qayb qaadanay degmada ku nool iyo odayaasha maaratay ka fikiray hindisay arrintan mar saddexaadka waxa weeyaan adiga oo axmed oo soo booday markaa soo booday oo inay soo indhaydayo wadanka waxa ka imanaya marka wixii shalay maadaama hadda ay fursad ma siinayno aragtay meelo badan in ummada la qaybsano aad baan kugu mahadnaqaynaa marka inta aan ka gudbo waxa weeyaan mashruucani waa mashruuc maaragtay tusaale mudan oo ummada maaragtay maanta ay ka dhigan oo dhan tusaale mudan weey haween ummada aan atayna fikirin oo iyaduna isku tashan oo ina wax qabsan dawladna wax ma taraysho marka sida darted maarta mashruucan muhiimadaadu way buulayahay gudashadu way buulayahay haween waan maartay dawladuna ay aan itaal ay maarta dadkan ay dhirranaan iyo inaag maarta siiso ayaan leenahay oo maarta ay maarta la siiyo maarta awal gud macnaha dadkan isku tashaday marka sida darted maartay aad iyo aad baan maartay u faraxsanahay waan maartay mashruuc kale oo badan in la qabto ayaan maartay rajaynayna insha Allah su'aal baan ku weydiinayaa adiga maadaama deegaanka si joogto waxaa jiray 10 sano ka hor ama 12 sano ka hor mashruuc isla qurba joog hadda ka fulinaysa deegaamadan Garbo degmada Garbo iyo Burqad iyo kasoo jeeda mashruuc ay fuliyeen oo hadda la xusuusto dadka ka qayb galay inay ka duwan yihiin dadka deegaanka ku nool hadda language-ka English ku nool ee shaqaalaha dawladeedna ay yihiin maxaa si leedahay kana inuu sidoo kale ku muraad dalay waxaan is leeyahay horta mashruucaas waa mashruuc oo reer deegaanka waxbarashada macnaha dhinaca waxbarashada ka
hooseeya ee garba laga qabtay qurbajoog indisto qur iyo garbana waxa weeyaan waxay taa ku heshay waagi dawladdu ay abaal marin ku siisay dugsi sare inay hesho dugsi sare oo reer degmooyinka laga baxay fiiq oo lahayn ayay garba heshay marka waxaan leeyahay taas macnaha tan oo kale in laga dhigo in tan sidaas oo kale maarata loo tayeeyo waxbarasho tayalan ay heli doonto ummaduna maarata tayada taas iyo tu la mid ay helayso ayaan rajeynaynaa insha allah mahadsanahay cabdullaahi bin muse dhoweynaya cabdullaahi adigu intii waddankan marxaladaha isbedelka faraha badan kay mariyeen waddax joogtay waxbarashadiisa heerkay maraysa baahida jirta wadaweyn maantana mashruucan baa laga hirgelinayaa hodoodayaasha ka aad ka mid tahay بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد أهد بان هرطة أسو دوينيا إن قرب جوكتي أحمد هيغن وإيو وفتد الله سعطة بغلقي وبغلوان سو دوينيا فرحاد أهد بغلنا ونقطاي يضو دكسي أن مارت خالي أو جعمان تحن أحتاجين هاي فرحاد أهد هرطة أحل كل كرماء فكرة هانا وحالنا هاي قرب جوكتي ندا ما أنت نوسي أبا بشي هرطة واحد بدل ما سويني وان يجا كسويني إن يعني مارتا ينوسيو قاعدان ونوحيا وحبابا مارتا سويني maanta sawnooy ma daawan wax loo dhamaystiray oo boqolkiiba 70 aan marayno wax ilaahu loo yirkiray waya waan u mahadcelinaya nimanka soo abaabulay iyo nimanka yacni horwadeenka ay joogay meesha uu si jooga iyo odayaasha fikirka yacni maanta intaas sii waday yacni waqti kasta xusuusinta ku hay marka waxaan lahay anigu yacni waxbarashada maanta meesha looga tago ma heli karaan galo waqti ilaahay na gaarso waayo carruurtada gaarka looga tagay waxna koobi kara maaha alxamdulillah waxaan lahay anigu mashaariicda yacni maanta iyo nidaamka noo socdaa nidaam kalena way keeri doonaan sababto ay tahay dugsi sare garbaha su-aasha adiga weydiinaysay cabdi maxamed maxaa cabdi waxaa weeye dugsi sare garbo yacni gobollaha oon ka jir ba yaa laga sameeyey sida garboo kale yaa tusaale lasoo dhigi jiray sida garboo kale wax badan baa markaa waxaa weeyaan iskaga bedelo waxbarashada ardadii meel kastaa mari dibad iyo dalba way joogaan warqadna waxaa rajeynayaa caruurta yacni maaratay rajada yacni uga tegayna ama maanta tacabka cidda abaabushayna akhriya adduun bay ku dhibaanayaan anaguna farxadanado duca niga helaysaan marka waxaan leeyahay hanaloo soo dhamaystiro anaguna aan ku darsano waxnaga oo keliyuun yani dibadu guduhu nagama jira xooluhu gudahana waan kaga daraynaa fikirkana maadaama noo dhaqaada asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu waxaan ku soo dhaweyna aankala rabeyna su-aal weydiiy aanta adigu maxaad kaga yar ugan tahay odayaashii kale ee burqada muhaystay waa tagtay qurbaha meelo badan baa bartay oo soo marbartay haddana wada joogta xaaladeedana noo bilowday qurbajoogtanadii noo bilowday qorshaha nolosha xigsiga ee warqabadka noo bilowday ayaan aada iyo aada ugu mahadcelinayaa iyada oo hadda uu marayo mashruucu 175 haddana ay intii kalena gacamo furan kusoo dhaweynayaan dhammaystirhayaan iyada oo wax ballaadhan oo kale oo iyo dadka qabta loo baahan yahay sida seelkii dhismaha iyo qaraweyntii iyo systemkii iyo waxa socdaa dee hawshii ay dhexda marayso waxaa loo baahan yahay dadkaas wax noo qabtay ee nolosha caruurtanada aayaheeda ah inay macnaha aan uga mahadcelinaynaa inay noo sii siyaadiyaan oo noo sii qabtaan oo hantida ay bixinayaan ee ilaahay dartii ay u bixinayaan ay wax weyn aakhara iyo adduunba iyona ay ku helayaan ummadood in ay tayadeedii iyo waxbarashadeedii iyo waxqabadkeeda ay kor ugu soo qaadayaan intaasaan ugu mahadcelinayaa sidaasaan macnaha degmooyinka kalena idinkaga dayan doonaan mustaqbalka dambe waad mahadsan tihiin waxaan idiin soo gudbin doonaa mashruucan markuu gabagaboobo warbixintiisa ugu dambeeyana waan idinla wadaagi doonaa wasalaamu calaykum waraxmatullaah المغني المانع أغفار نافع النور الهادي البديع الباقي
Jalani, Jalani, Ya Allah, Jalani.